wan daawadayaal halkanna waa r nn smal tv kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qeyb ka noqonaya xubnaha siyaasiyinta mucaaradkae hurbadayo madaxweyne hore soomaaliya maxamed cabdulahi farmaajo oo war culus ka soo saaray tacadiyada ay dowlada federaalk soomaliya ku haysaan dhalinyarada soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyada ka dhigaya magaalada muqdisho hadaba farmaajo oo mar kale dibadbaxyadan ku tilmaamay in mid ay yihiin dalka u horsadi kara qaalalaaso iyo culays siyaasiyad xoogana wararkii ugu dambeeyey khilaafkaadag dinacyadan dhexdeeda ka taagan iyo mucaaradka oo weerarka ugu cusla fila soomaaliya kuqaaday xoog kusaabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaiyo tilaabada dowlad arintan ay kaga jawaabi karto qodobada kale wararkeena xiiga aad ku daawan doontaan waaa qeybka noqonaya madaxweynaa galmudug axmed cabdi kaariy qorqor oo hal arinkaga digay mushaiint utaagan qabashadaxilka madaxtinimada maamulka galmudug hadaba kulamadii ugu adka kasocda magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug iyo xiligan sharar xasaasi oo madaxtooyada maamulka ay martigelinayso qorqor oo dalabyo kala duwan u diray dhinacyda mushaiint iyo qorsaaculs

si mar walba y kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba haddii aynu ku bilowno xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowlada madaxweyne xasan sheekh maxamuud una horboodayo madaxweynei hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa war culusa ka soo saaray dhibaatooyinka siyaasiga iyo sidoo kale tacadiyada la xiriira markaasi ana falalka ana ka dhacaya gudaha magaalada caasimaddah ee muqdisho kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi horsadeen dibadbaxyo xoogan oo ka dhacay magaalada muqdisho islamarkaana ay dhigayaan qaar ka mida wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobataasta kuwaasoo cabasho xoogan markaasi dowladda u diray xubno fara badan oo siyaasiyina isla markaan uu qeyb kayaha xasan cali kharre maxamed cabdullahi farmaajo sheekh shariif sheekh axmed iyo sidoo kale dhinacyada kale ee mucaradka ka artee duwan dowlada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana siyaabo kala duwan arintan u fasiray ayagoo tilmaamay xilligan waxaa dalka ka socdeena taamida ndhaha laga qarsan karin soomaaliyana ay u baahantahayad adysidoo kale mid amniinataasi oo madaxweyne xasan sheh maxamuud uu si weyna kaga xumaada isla markaana ay muuqato xayndaabka fiila soomaliya inay ku hareereysayeen mucaarad fadr badan kuwaas iyagu doonaya in talada dalka ay ka wareejiyaan xasan sheekh maxamuud sidoo kalena sanadihii lasoo dhaafay asagoo ka caaganaadhaliisha dhinacadan ay usoo jeedinayan balse markawaa waxaa muuqata culayskii ugu xoganaa dhinacadan inay ku saariyaen sidii isbedel dhaba usamayn lahaa madaxweyni qore soomaaliya maxamed cabdulahi farmaajo ayaa dhankiisa qoraal uu soo saaray markaas waxaukaga hadlay dhibaatada haysata dhalinyarada soomaaliya uno magaalada muqdisho kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ayagoo markaasi cabasho ka muujinaya dhaqaale la-aan dalka oo dhan ka jirta iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidka loo yaqaano motobatato oo sheegay dhibaatooyin la xiriira tacdiyada dhanka shaqadooda in lagu hayo dowladda soomaaliyana culays dhaqaale o aysan ka bixi karin ay mar kale ku soo rogtay ayadoo ay tilmaameen in shaqadooda ay hor taagan tahay farmaajo ayaa sheegay in dhalinyaradaasi oo bannaanbaxyo ka dhiga magaalada muqdisho labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada dawladduna rasaasay u adeegsanayaan ay tahay wax laga xumaado ayadoo dowlada uu sheegay wada hadal w iyo qaabkii loo qancin lahaa inay ka fakarto isla markaana ay la timaado qorsho cad oo arrintan wax looga qabanayo maadaama jiraan dhibaatooyin fara badan oo soona noqonaya iyo sidoo kale qaadidda tilaabooyin kale kuwaasi oo abuuri kara saameyn ah wanagsanee inay ka dhalan karto dhalinyarada soomaaliyeed ee aamineed dalkooda kuna shaqaynaya duruufaha adag gaar ahaan markaasi xoogsatada mojobataata waxa ay mudan yihiin garab istaag iyo in markaasi laga fududeeyo culayska iyo canshuurta ay markaasi ka cabanayaan ayuu yiri maxamed cabdulaahi farmaajo sidoo kale een madaxweynei horee dalka farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda ay rasaasu adeegsadeen dhalinyaradaasi isla markaana ay jiraan qaar dhaawacyo loo geystay asagoo markaasi taasi ku tilmaamay wax laga xumaado oo niyadjab u keenaya dhallinyarada soomaaliyeed ee dalkooda ka shaqaysta dhibaatada iyo dhaawacyada markaasi gaaray maalmihii lasoo dhaafay dhalinyarada xilliyada adag markaasi dalkoodana nabad la'aanta ay ka jirto ayagu sida kalsoonnida la ugu shaqaysanaya waa waxaa loo dulqaadan karin waxaana loo baahan yaha hammigooda in sare loo qaado lagala ilaaniyo niyadjabka dowladduna ay dhagaysato cabashadooda maadaama dhallinyaradan ayuyna kuwa markaasi soomaaliya hami kale dalka mustaqbala yayuu yihi moxamed cabdullahi farmaajo sidoo kale madaxweynehi horee dalka waxaa uu dalbaday inaa loo gurmado dhallinyarada lagu c markaasi dhaawacay rasaasta ciidamada dawladdana looga baahan yahay falalka aan habooneyn inay ka waan tobaan sidoo kale dowladda ayuu ugu baaqay in mudnaan gaara ay sii so cabashada ka soo yeertay dhallinyarada lagana fogaado wax walba oo markaasi soomaaliya dhibaato weyna ku noqon kara intii uu dalka joogay farmaajo sannadihii lasoo dhaafay waxaa la xusuustaa dilalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka halista badnaa ee dhallinyarada soomaaliyeed ay la kulmayeen taasi oo magaalada muqdisho inta ugu badan ka dhici jirtay waxaana dhallinyaro fara badan markaasi naftooda ay ku waayeen tillaabooyinkan iyo kuwo lamida waxaana maalin kasta dhici jiray dhacdooyin argagax leh oo dhallinyaradan ay la kulmayeen waxaana dawladdii farmaajo maalinba maalinta ka dambaysa ay ku hay jirtay gumaad aan wanaagsanayn waxaa sidaasi qabo qaar ka mid a siyaasiyiinta taageersan madaxweynaha dalka talada u haya xilligan xasan sheekh maxamuud kuwaasi oo ka jawaabaya eedaynta culusee kaga timid farmaajo waxayna tilmaameen nabad iyo nolol in wixii dalka ay ka geysan jirtay ay og tahay balse xilligan ay isku mashquulinaysa danaheeda siyaasadna ay ka dhex aragtay markaan inay ugu soo hoos gambato dibadbaxyadii maalmo ka hor ka dhacay magaalada muqdisho kuwaasi oo dawladda ay ku andacootay in la xaliyey madaxweynei hore dalka maxamed cabdulahi farmaajo ayaa sidoo kale intii uu xukunka joogay dhagaha ka furaysa dadka reer muqdisho oo duruufo adag soo maray ayaa hadda hadalkeesa loo arkaa kaaf iyo kaladheeri iyo sidoo kale markaasi asagu kaar xogasho siyaasadeed in dhinacyadan uu ku samaynayo arrintan ayaa sidoo kale dad badan ka fal celiyan waxa ayna tilmaameen dadaalada xilligan socda iyo markaasi qorshaha dowladdu ay dabada ka reexaysaba inuu yahay mid u baahan in markaan si weyn looga faeljignaado waagaag daawadyaal markaana hadiyadnegno madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariyo qorqoor oo qudbada ka jeediyey eena xuska sanad guurada sideed iyo tobnaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay maamulka galmudug ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku addana maamulkiisa iyo sidoo kale doorashada soo socota oo lagu jira looland adag taasi oo musharaxiin badan ay kula tartamayaan qorqoor ayaa waxa uu markaasi n ugu horeyn uu ku faanay ina galmudug ay gaartay horumar ballaaran isla markaana ay door fiican ka qaadatay dagaalka shabaab sidoo kalena ay wada shaqeyn fiican la leedahay eiyo maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira intaasi kadib madaxweynaha galmudug ayaa ka hadlay arinta doorashada waxa uuna sheegay inay markaasi qabanayaan doorasho qafyacda asagoo sidoo kale werar culus ku qaaday xubnaha ena mucaaradka ee doonaya inay ka qayb galaan doorashada soo socota ee ka dhacaysa magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug madaxweynaha ayaa tilmaamay in galmudug ay kasoo gudubtay xilligii awooda wax lagu raadin jiray isla markaana danaha gaarka ah markaasi ay ku jirto in shacabkooda ay dadkaasi u damqadaan cid walba qaada tilaabo markaan ay handadaad ku saamaynayaanna sharciga lala teegsan doono dadka ana damaca ka le siyaasadda aan xaq baad u leedihin in aad damacina yeelataan laakiin waxaan rabnaa galmudug waxa ay ka soo gudubtay xilligii aana qofdan ka leh oo markaasi dhibaataysay dadka u geysan jiray ayuu khudbaddiisa ku yidhi hogaamiyaha galmudug axmed cabdikaariyo qorqor sidoo kale waxa uu sii raaciyey ana dadka reer galmudug dal iyo dibadba waxaana ku baraarujinaynaa waa in ay markaasi soo jeestaan dantooda iyo sidoo kale danta markaasi dadkooda ay aqoonsadaan ayna ka far karaan sidii galmudug horumar midkan ka ballaaran ay u gaari lahaed axmed qurqur ayaa sidoo kale waxau u digay xubnaha musharaxiinta ee la tartamaya waxauuna sheegay in aan la aqbali doonin in ay hub la soo galaan galmudug iyo inay sameeyaana kicin bulsho wax kastana markaasi oo lidda ku ah nabadgelyada deegaanka ay ka hortagi doonaan wuxuu sidoo kale tilmaamay cid walba oo doorashadan ka qaybgeli doonta inay u furan tahay isla markaana wax walba ay si cadaalada ay ku dhacayaan lagana hortogaya dhibaatooyinka iyo sidoo kale iskudayada ay dhinacyada qaar geysanayaan sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in markaasi damaca loolanka doorashooyinka loogu jiro wuu yahay mid markaasi badartan nabad ay ku jirto ku dhici doona lagana markaasi fiican yahay in qaar ka mida siyaasiyiinta galmudug ka soo jeeda ay dadkooda dhibaatooyin siyaasadu horsadaan ayagoo danahooda siyaasiga markaana ka dhex arkay ugu dambeyntana hadiiegno wasaarada caafimaadka xukuumada federaalk soomaaliya ayaa warsaxafadeeda ay markaasi soo saartay waxay kaga digtay halista markaasi cudurka daanyarada ku dhaca sidoo kalena loo yaqaano busbuska kaasi oo kusii fidaya qaarada afrika waay ku jiraan markaasidalalka soomaaliya dariskala qoraalka kasoo baxay wasaarada ayaa markaas waa lagu la. sheegay in cudurkan u yahay fayrus markaas laga qaado xoolaha inta badana waxa uu markaas sheegay n dadka soomaaliyeed looga baahan yahainay markaska hortag sameynmaa oo afrika ku yaalla uu ku faafay wasaaradda ayaa sidoo kale bulshada soomaaliyeed oga digtay halista xanuunkan waxa ayna siisay talooyin ayadoo sidoo kale markaasi ana soo bandhigtay in calaamadaha lagu garto waxa sidoo kale wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in markaasi ay qaadi doonto tilaabo walba oo arintan markaasi looga hortagayo qof walba oo cudurkaa isku arka ama astaamihiisa ay ka muuqdaana si deg dega loola xiriira wasaaradda waxaana dadka markaasi looga digay in ay markaasi u dhawaadaan qof markaasi asaga cudurkaani qaba intaasi ku sii darayaan in haatana cudurka markaasi u gaaray dalaal ay ku jiraan kenya iyo uganda waxaana jirta cabsi laga qabo in soomaaliya ay u soo gudbi karto si kastaba tee dowladda soomaaliya ayaa hadda sare u qaadaysa dadaalada ka hortaga en cudurka ena furuqa ee loo yaqaano er markaasi midka daanyarada ku dhaca kadib markii hay-adda caafimaadka adduunka ee w hh o ay ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo deg dega taasi oo ka jirta afrika gudahaanawad wararka aad kala socoteen janalkeenna r n n somaali t v waa nageynta muuqaalkan hadduu gusoo gaara sii sheer garee nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo garino wixaa ratadana qaybta hoosteefaallada nagula wadaag ma hasanidin